bismillaahi wa kafaa salaamuullaahi calaykum mudanayaal iyo marweoyen dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday southen media cooboration laba qodob oo top sikret ah ayaan idinka siin doonaa villa soomaaliya mar kale waxaan idin leennahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw meel walbooad adduunyada ka joogtaan ku soo dhowaada s m c siyaasadaha is-diidan iyo kuwa is-ogol ee sara-sabeynaya geeska afrika aad ka wabaxdaan maantay madaxtooyada soomaaliya waxaa ku shiray xamse cabdi barre ra-iisul wasaaraha dalka iyo xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed shirqaas ah shirkaasi waxaa lagu go-aamiyey maamulka puntland in gebi ahaanba la burburiyo dagaal iyo qas la geliyo oo la baabiciyo dadka ku nool waxaa loo qorsheeyay xamse iyo xassan sheekh maxamuud labaatan milyan oo doolarka maraykanka ah labaatan milyan oo dollarka maraykanka ah ayaa loo qorsheeyey in puntland lagu burburiyo nin hadda haysta ciidamada danab ee ku sugan puntland taliyo ah keligiis waxaa loo ballan qaaday adduun dhan hal millyan oo dollar qorshaha ay dejiyeen waxaa weeye in puntland waddo kasta tubaal walba wadiiqo walba jidcadde walba meel walba oo la maro in ay xabaddu isqabsato qaraxyadu ay isqabsadaan oo ma arkayse garowe ay ka dhacdo boosaaso ay ka dhacdo qardhe ay ka dhacdo oo gaalkacyo ay ka dhacdo burtinle ay, no ay soosaado, Adhanu, o o, ka dhacdo meel walba in rasaasta baaruudda ay ka ulasho marka sidaas ay noqoto kadibna dowladda federaalk soomaaliyeed warqad beenbeen ah ay soo saadho sida la qorsheeyey hadda anugu sir baan idin siinayaa oo markaasi ay tiraahdo waa ka xunnahay waxa dhacaaya laakiin labaatan milyan oo dollar ayaa lagu qarashgareeyay labaatankaasi millyan oo dollar waxaa fududaynta udhiibista iyo kala rogidda loo wakiishay rag u dhashay beesha macerten maalinta isniinta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay labaatanka bisha nofembar labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaa dhuumasho muqdisho ku imaan doona nin la yiraahdo maxamed faroole oo uu dhalay madaxweynihii hore ee puntlan oo aad garanaysaan oo ciise maxamuud ka soo jeeda ayaa imaanaya labayo labaatanka bisha nofembar labada kun saddex iyo labaatankana arbaco waxaa dhuumasho ku imaan doona haddaan qorshaha wax iska bedelin nin la yidhaahdo xasan shire abgaal oo isaguna wasiir hore ee ka tirsan dowladda deni uo hogaaminaya ahaa haatanna mucaaradka ku jira oo ciise maxamuud inuu u dhashay aan rajaynayo ayaa villa soomaaliya kusoo wajahan lacagtaasi sidii ay u geyn lahaayeen ay ugu furfuri lahaayeen ciidamada dagaalkana ay uga bilaabi lahaayeen puntland ayay soo doonayaan iyo qorshayaashii damul jadiid ay damacsanaayeen marka horta puntland sidaasaa maanta loogu shiray ra-iisal wasaare xamse cabdi barre iyo xasan sheekh maxamuud oo aan is oggolayn oo is diidan ayaa dani midaysay waa kan hadda xamse cabdi barre uu u olo ololaynayo sidii xasan sheekh maxamuud qorshihiisii meel mar looga dhigi lahaa oo xildhibaanada uu u shukaaminaayo xitaa beesha daarood uu xalay tole ula kulmay ay iska diideen warka uu waday si kastooy ahaataba puntland labaatan milyan oo dollar in dagaal lagu geliyo dadka dhiiggooda lagu daadiyo maantay villa soomaaliya madaxweynihii qaranka iyo ra-iisal wasaarihii qaranka ayaa ku shiray oo ku showray oo go-aansaday iyadoo cawada villa soomaaliya shir uu ka dhacaayo golaha wasiirada iyo xasan sheekh maxamuud ma arkayse macnihii qol ay isku soo xireen iyaduna qodobkaasi haddaan ka gudubno qodobka labaad oo aan rabo inaan cabdeeyo waxaa weeye sheekadii dhex martay lafdi inaan u dul istaagno iyadoo yani, aynan wax ka bedelin yacni hadalladii dhex maray laftagareen iyo xassan sheekh maxamuud villa soomaaliya tii ka dhacday horta maantay oo sabti ah villa soomaaliya midda ka dhacday oo dhex martay lafta gareen iyo xasan sheekh maxamuud ilaahay un baa loo sheegan loogama sheekayn karo qof aan taagnayn meeshaasi wixii dhex marayna hal hal baan u dul istaagi doonaa villa soomaaliya inta uusan imaanin lafta gareen ayaan dhoweyd magaalada baydhabo waxaa ka degay ra-iisal wasaare ku-xigeenka dalka oo u dhashay isaaq oo la yidhahdo saalax saalax baydhabo markuu tagayay ummadda waxaa loo sheegay in fatahaadaha gurmadka uu yimaaday laakiin uma uusan imaanin ergey uu soo dirsaday xasan sheekh maxamuud buu ahaa erganimuu ku yimaaday shaqada loosoo dirayna waxay ahayd in lafta gareen uu ka dhaadhiciyo xildhibaanada toddobaatan iyo toddobada ee laga soo doorto stateka maryland ee ku jira dowladda dhexe ee federaalk in uu u shukaamiyo si labada xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in dastuurka loo bedelo si ay ula fududeeyaan xassan sheekh maxamuud laakiin saalax arintaasi waa uu kusoo guul darraystay lafta gareen waxaase waa uu diiday waana uu soo laabtay fiire gaara saalax markuu imaanayay magaalada baydhabo xarunta kumeel gaarka ee dowladda maryland inta uusan soo dhoofin ka hor shir wuxuu kula qaatay villa soomaaliya xassan sheekh maxamuud iyo damuljadiid iyagoo kulman markaas kadib shirkaasi ayaa toos looga soo diray sidaasaana baydhabo loogu soo diray hadda waad ogtahay marka saalax sababta magaalada baydhabo uu u yimaaday maalmo ka hor laakiin mediaha dadka loogu sheegay in fatahaada macnihii ay usoo gurmadeen damuljadiid goorta naxariistaasi ay yeesheen dadka su-aalhay iska weydiinayaan si kasto a ahaataba lafta gareen waatan maarkayse uu yimaaday xalaytoole xalaytoole markii uu yimaadayna lafta gareen iyo xasan xasan sheekh maxamuud qol gaar bay wada galeen mar way isla gooniyoobeen xasan wuxuu ku yiri hadalladii uu yiri ee lafta gareen oo ku yiri baan ku sheegaa iyo kuwii lafta gareen oo xasan ku yiriba xasan wuxuu ku yiri wiilkaygow anigu waan kaa weynahay waa ku dhali karaa maan dhow sidaasuu yidri wax badan ma ogid anigu wax badanaan ku ogahay lafta gareenow wax badan baan ogahay dalkan badbaadu u baahan yahay dalkan inaan badbaadinno ayaa loo baahan yahay badbaadadiisana waxay ku jirtaa in laba xisbi laga dhigo oo laba xisbi keliya loogu tartamo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in laga dhigo jagadan ra-iisul wasaareha meesha laga saaro manihi baarlamaankan buuqa badan in awooddooda hoos loo dhigo dalka badbaadadiis sidaasay ku jirtaa waxaan rabaa buu yiri in xildhibaanadaada oo aad baydhabo kusoo dooratay oo aada soo saartay toddobaatan iyo toddobada inaad macnihii mid walba meeshaada shukaansi ah ka bilowdid si dastuurkan wax kabeddelkiisii oo dalka aan rabno inaan ku badbaadinno ay macnihii noogala shaqeeyaan ay noogu codeeyaan shaqadaasaan rabaa cabdi casiis lafta gareen wuxuu ku yiri dhegeyso madaxweyne xildhibaanada qaranka soomaaliya anigu mar baan soo saaray magaalada baydhabo iyo bara waa lagu doortay haddii ay doorashadaasi ku guuleysteenna de xildhibaano qaran weeye aniga shaqadooda inaan faragashado xaq umalihi manaaraaamana faragashan kari waa dad madax bannaan meeshay rabaan ayay raaci karaan laakiin aniga inaan xildhibaan la hadlo oo aan ku dhaho macnihii laba das dastuurkan in wax laga beddelo laba xisbi u codeeya shukamixkaasi aniga shaqadayda maahan xildhibaanada khiyaar bay leeyihiin lama juujuubi karo laakiin anigu inaan shaqadaasi qabto ma iga sugaysid midda kale dalka soomaaliya macney xildhibaanadu hadday rabaan laba xisbi ha uu codeeyaan hadday rabaan ma arkayse sidaan ha ku wadaan laakiin aniga ra'yigaan qaba waxaa weeye dalka adiga keligaa ma lihid reerkaaga keliyana ma lahan dalka wuu naga wada dhexeeyaa soomaali oo dhan baa iska leh waxaan soomaali wada ogolayn in keligaa ma arkayse aad meel la soo istaagtid baarlamankan marsiina aad tiraadid ujeeddada aad ka leedahay caddee waxaas wixii lagu doortay ma ahane xasan sheekh maxamuud markii sidaasi la yiri ma arkayse manihii wuxuu iska soo jaray caro wuxuu ku yiri sidaadaba adigu waa inaad doorasho qabata hadda haddii ma arkayse heshiiskii wadatashiga qaran aad manihii aadan fulinaynin oo ma arkayse aadan rabin doorasho waa inaad qabataa lafta gareen oo isaguna manihii hadduu xanaaqo dadnimada ka baxa ayaa hadlay wuxuu yiri warqaduu la soo baxay dhagaysuu yihi saaxiibow doorashada annaga aan rabnay inaan qabsanno waa kanaa balaankeeda sanadkan bisha may ya ama bisha lixaad in abaabulkeeda uu bilowdo jadwalkayga waa kan labada kun iyo sadex iyo labaatanka doorashadii aan ku talagalay waa kan arag doorashadan oo ii diyaarsan inaan macnehi qabsanno haddaan nahay stateka maryland adigaa noo yeeray annagoo baydhabo iska joogna adigaa ii yeeray xamar baad igu casuuntay waxaad igu tiray hadda dagaal baad la galayaaye doorasho ma socon kartee ma arkayse sanad dheeriya ku darsada istaydiyada oo dhan ha la simo ma arkaysee wakhtiga doorashadooda adigaana yiri ma annagaa kaa dalbannay maanaha ku dhahay sanad igu dar maanaha ku dhahay ma arkayse extension aan rabaa ani sanadka ma arkayse baarlamanka statekaygii iyo kan kaygii madaxweynenimada ay iswaafajiyeen waa labada kun sadex iy labaatanka maba rabinba waxaa sheegaysid laakiin adaha noo yimaaday wadatashi qaran bay ku timaaday baa tiri wadatashigii qaran hadduu ku yimaaday annagana baarlamaanaan leenahay baarlamankii isagaa ansixiyey waana sharci xasan sheekh maxamuud markii sidaa la yidhi wuxuu ku yiri haddii labadan xisbi aadan ii fulinaynin sida aan rabo aadan ii yeelaynin doorashaa qabanaysaa wadatashiga qaran waa inaad fulisaa waxbaan kala gadanaynaa sida ah lafta gareen wuxuu ku yiri labada xisbi aad rabtid in laguu codeeyo iyo doorashada aad sheegaysid in la qabanaayaba labadaba dabadaada geli u yiri sida ah futadaada dhex geli ha ka shaqayso baarlamaanka ge futadaada ge gurigaaga gayso aday kuu taallaa shaqo annaga noo taallo maba ahanba shaqa aniga ii taalla ma ahan buu yihi waxaa qaban kartidna qabo iyo cidda ah ka adag tahay dhulka geli xassan sheekh maxamuud isagana boqol iyo siddeetan digrie buu is wareejiyey wuxuu yidhi adigii axmed madoobe haddaad doorasho qaban weydaan xabad baa laydinkaga <laughs> saarayaa dalka wuxuu ku yidrhi adigoo gacan baliila leh miyaa anaga macn dalka naga saari kara ha haddii hooyadaa ay leedahay aabbahaana loo guday digil iyo mirifle hooyadaa aabaha haddii loo guday lahaanshiyahooda dhulka digil iyo mirifle soo dhaqaaqu yidhi addoonkii cali yuusufo sidaa ah villas soomaaliya maantay qof aan joogin ayaa looga sheekayn karaa markii cabdicasiis lafta gareen uu yidhi addoonkii cali yuusufow yaa saaxiib annaga nama san dullayn kartid dalkana annagaa iska leh dhulkaaga aad os caws weyne iyo masegawaa doorasho laba xisbiya ku qabso markuu lafta gareen sidaa yidhi xassan sheekh maxamuud faashadiisii iyo gacantiisi oo duuduuban indhihiisi guduuteen ayuu kursiga ka soo kacay fag qolkiina waa uu ka soo baxay markuu sidaa usoo dhaqaaqay laftaa meesha la joogaa waa xaggeey waa villa soomaliya anigaa lafta garan geesinimaan u qiray a kuwaan meelaha ordaya hadda ma arkayse macnihii naftan noo keenay xassan sheekh markay tagaan abowow kumaandow taliyow ada mafahmaysaa waa nimankai dhuusamareeb u aada barti kasoo dhaaaqay si isagoo xaragoonaya geesinimo leh raganimo leh ayuuna ma arkayse garoonka aadan cabde magaalada muqdisho uga soo dhoofay baydhabona kusoo degay baydhabo jooga dagaal baa lagu soo kala tegay dagaalka marka lagusoo kala tegay fadhi ma yaal golaha wasiirada ha loo yeero mucaarad iwa dagaal hala geliyo baydhabo kismaayo dagaal ha lagu qaado puntland hala berberiyo a qoor qoor hala dilo karkarka ka socda villood soomalia waad yaabaysaa marka labadaasi qodob oo top secret ah ayaan idinla wadaagaynay haddaynu nahay bahda warbaahinta southernd media cooperation puntlandna sidaasaa loogu heshiiyey hadalka aan idiin sheegayno aakhiradeena uma gadanayno waa xaqiiqo waxna kuma darayno waxna kuma jarayno marka iyagay u taallaa dadka ka soo jeeda puntland hadday diyaar u yihiin in ay islaayaan oo dhiiga iska daadiyaan ooy qax iyo qarax iyo balaayo ay isu horseedaan iyo in kale wallaahi labaatan milyan oo dollarka maraykanka ah ayaa maantay xamse cabdi barre iyo xasan sheekh maxamuud ay go-aan ku gaareen maxamed faroolena maalinta isniinta ayuu imaanayaa magaalada muqdisho sidii lacagtaasi meel walba oo ka tirsan puntland xabad ay uga dhawaaqi lahayd ayaana loo dhiibayaa labaatan milyan bay u qorsheeyeen duminta jiritaanka iyo nabadda puntland tani waxay daba joogtaa madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxmuud hadal hadda ka hor uu yiri baa jiray hadalkaasoo ahaa labaatan iyo afar sano puntlanti la dhisaayay labaatan iyo afar maalmood ayaan ku burburin doonaa haddii doorasho qof iyo cod ah ay isku dayaan majeerteynka inay qabtaan oo teni ay diidaan inay yeelaan oo ah inay annagana soo raacaan inoo hoggaansamaan warkaasi wuxuu ka sheegay madaxweyne xasan sheekh maxmuud masaajid ku yaala madaxtooyada soomaaliya oo la yidhaahdo masjidul shuhada waxaana hadalkiisa u dhignaa sida tandegaanka la yidhahdo puntland waa degaan soomaaliyeed hadda ka horna waa ka hadlay odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta iyo shacabka reer puntlandna waxaan leeyahay labaatan iyo afar sano wakhti dhow ma ah maanta meesha aad joogtaan afar iyo labaatan sano ayaad ku soo gaarteen laakiin waxaa suurtogal ah afar iyo labaatan maalmood ka yar inaad ku duumisaan wixii afar iyo labaatan ka sane lasoo dhisayey oo maalin walba meel marayey dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay laakiin waa in laisla fahmaa oo laisla qaataa puntland markii ugu horreysay oo doorashadai qofi coda laga abaabulo maanta ma aha horaar looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo waana la mari waaye hadda ka hor haddana ma maraysa maamulkan leh taladahayamaanta ka jooga ayeelinina sax ma aha in dhallinyarada reer puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqonaysaan macallimiin noqon maysaan shaqalan isi maayo sax ma aha in mashaariicda la hor istaago oo haddii wasiirkii soo saxeixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer puntland ee heer istaydahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma ma tegaysid haddii la yidhaahdo see mashaariicda loo geynaya ma waxaa la rabaa in puntland mashaariicdu ka istaagta la rabaa yaase mas-uul ka noqona lama aqbali kara waxaas

Basa siddat wai na ha bugu bugu de, barihi na wada na na mam de, bini adam kisole gule gule bug, badhiyo barihi damawa da bugu de, barihi porsche la gabi wada bugu de, bara frihi bug, hasam bara bug, bugu de ha bugu bugu, somali damawa Wala bugu de. Basa siddat wai na ha bugu bugu.